kulankan oo ka tirsanaa koobka Cecafa Senior Challenge Cup isla mar ahaantaana ka dhacay garoonka KCC Stadium ee magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda ayaa waxa uu maanta dhaxmaray ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed iyo ciyaartoyda xulka dalka Djibouti iyaduna gabi ahaanba ciyaartan ay ku soo gabagabowday mid eber iyo eber ah oo labada dhinac la ismari waayay labada xul ayaa qaybtii hore ee ciyaarta soo bandhigay oo fursado cajiib ah oo labada dhanba ay sameeyeen walow ciyaarta qaybtii labaad markii la isku soo laabtay garoonka uu qabsaday roob aad u xoogan oo gabi ahaanba ka dhigay garoonka mid aad u qoyan ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa ciyaartan intii ay socotay soo bandhigay fursado cajiib ah walow ciyaartan ay ahayd mid aad u xamaasad badan isla mar ahaantaana ay garoonka soo buux dhaafiyeen taageerayaal aad u fara badan oo Soomaaliya tababaraha leelinayay ciyaartoyda xulka qaranka Soomaaliyeed ayaa sameeyay beddel kadib shaxdii uu ku soo galay ciyaaryahan liibahan oo u watay xulka qaranka Soomaaliyeed lambarka 8-aad ayaa waxaa lagu beddelay ciyaaryahan Farxan Faris oo lambarka 17-aad u watay xulka qaranka Soomaaliyeed isla mar ahaantaana firfircooni iyo dadaal aad u badan garoonka la soo galay sidoo kale tababaraha xulka qaranka Soomaaliyeed leelinayay ayaa waxa uu mar kale soo geliyay ciyaaryahan Xasan Cali Nuur Geesay Xasaasiyo lambarka 6-aad u watay xulka qaranka Soomaaliyeed waxaana lagu beddelay ciyaaryahan Xuseen oo lambarka 7-aad u watay xulka qaranka Soomaaliyeed ciyaartan ayaa ku soo gabagabowday natiijo eber iyo eber ah oo labada dhinac la ismari waayay xulka qaranka Soomaaliya ayaa farxad iyo hididiilo u muujiyay dhammaan taageerayaashii garoonka ku sugnaa markii ay soo gabagabowday ciyaartan ayaa waxay noo suura gashay in aan waraysi la yeelano goolhayaha xulka qaranka Soomaaliyeed shabaqada u ilaaliya goolhaye Saciid Yamani wallaahi waa ku dhowahay TV-ga ku wallaahi barbar dhacan oo aan galnay alxamdulillaah ilaahay aan soo urtigeliyay insha allah game kala rajeynaynaa inaa guul keena doono insha allah wallaahi tabar abaga soo sumeyni insha allah waxaan rajeynaynaa guul fiican keena doono dalkeena soomaaliya inaa farax shacabka soomaaliya waxa uu sheegaa inaa mal walba taageeraan insha allah guushada waa imaan doonta wallaahi ciyaartoy walba waa ciyaartoy waa kulli seeman oo yihiin insha allah waxaan rajeynaynaa kuwaan inaa guul keena doono kuwiida kuwa kalena inaa guul keena doono insha allah Cabdixakiim Xasan Axmed Cabdixakiim Ducaysane Somali News TV Kampala.